si loo yareeyo qataraha wabiga shabeelle xilliyada fatahadaha wabiga shabeelle oo dhaxmara magaalada beledweyne oo ay ku dhex jiraan qashinna fara badan oo laga keeno maqaayadaha iyo goobaha kale oo ganacsiga ayaa maanta waxaa lagu bilaabay olola qashinkaasi looga saaraya dhalinyarada deegaanka ayaa qorshe wado waxayna ujeedka ugu weyn ay tahay in lagu yareeyo xilliyada fatahadaha wabiga shabeelle Abdirashid Faare Cabdi oo hormuud u ah dhalinyarada howlahani wada ayaa telefishinka Star ugu waramay sida ay hoos u socotay iyo waliba xilligaani waxaa ku buundada waa buundada la qalqato dadka bulshada dhan ay xayato ama safarka ama dadka deegaanka qof walba oo meesha maraya wuxuu leeyahay camal wiiga wasaq badnaa waxaa wabiga sidoo yaalo marka sidee bilicdaas ama ishu qabato waxaa ka sameynaynaa nadiifin geedihi ka baxaya buundada agtiida ama agaarixda waa ka jaroynaa marka insha Allah shaqadii uu soconayo insha Allah tu maanta ku eegma aanu soo socdoonta insha Allah intii karaankeena sii wadayna bulshada inteeda kale waxaan ku dhiirinayaa inay naga soo qayb qaadan shaqada sawada naga xiyaata naga soo qayb qalaan nagu caawiyaan nagu bogaadiyaan intan hool soo qabanayni hawshii noogu adkeed taasoo ka koobnayday saddex qaybood oo ah in la jaro geedaha wabiga hareeradiisa ku yaalo ee qashinka ku dhagan iyo sidoo kale in meelaha maxay ahaatee qashinka lagu soo shubo qashin badan dhooban yahay in lagu qaado gaari oo la qodo waxaa kaloo jirta geedo ku yaala wabiga dhexbartankiisa oo maxay ahaatay meeshiisa qashin ugu dhagaa ee burcan noqotay oo biyihii ka kala wareeganayaan ayagana waxaan sameynayna marka hore in geedaha lagu wax ka qaban karto wabigan inay qashin bixiso hay'adaha samfalka inay nagu garab siiyaan raacday marka waa u jeedeen wabigii waxa qashin dhex yaalo waa lagu soo shubaa qashinka geedii waa la soo raaciyaa wabigu meel biyo isku imaanayo fidisanayaan ma helaa ma ka jaanis biyihii xayad ku dhaqaaqa ma helayaan marka waxay noqonaysaa inay biyihii kala gogo'aan oo qashinka iyo baqtigii ama wixii la soo raaciya ama wax walba oo la soo raaciya wabigii ay fadhiistaan waxa imaan doonta xilli oo hadda cabaad oo yeeri doona ama fatahaada imaan doonaan marka hadda wabiga la qashan saarin ama qashinka ama laga bixin dhiiqada ku jirto waxa imaanaysa inay fatahaada sida ugu fudud ee xayad ee magaalada ku soo baxdo marka waxaan baaq u dirayaa ishaga dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle iyo xayata maayishaga dadka muxsiniinta ah iyo hay'adaha ama injowida xayata ku shaqa leh xayata inay ka shaqeeyaan xayata wabiga ama kusoo qaatay bajada ama wax kusoo qaatay inay ka howlgalaan marka insha allahu tacaala ururka wacyigelinta bulshada gobolka Hiiraan wuxuu diyaar u yahay inay mar walba xayata wixii bulshada ama waxay saameyn ku yeelan ama dhibaa inay ka qaadaan qashinkaas laguna soo garab istaago xayata lagu dhiirigeliyo waxaa laga qayb qaataa ayaan leeyahay nadaafadda ee degmada dadka qashinka ku soo shubaya wabiga fadlan walaalayaal wabiga tubooyinka noogu jiro ilmaheenna caba xoolaheenna caba wabiga qashinka ka daay waxaan aragnay meel si qashinka loogu shubay iska noqotay duur oo biyihii wabiga dhanka wareegteen wabiga dhinac kale u wareegtay Shariif Cabdi Muhammad Telefishinka Caalamiga Star TV magaalada Beledweyne